بسم الله، السلام عليكم. دوكسي ugu horeeyay ee la geeyay waxa jiray arday kamid ah ardada dugsiga la dhiganeysay kaasoo maqnaashiisana uu badnaa soo daahidiisana ay badneyd isla markaana aan casharka quraanka si fiican u bixi jirin. Macallinka aad ayuu u garaaci jiray ardaygan. Garaacistii markii uu kala daaleyna waxa dhacday inuu markii dambe macallinka bilaabay intuu gacmaha ka xiro inuu ka soo laalaadiyo saqafka kore ee dugsiga, sidaas asagoo lugihiisa waxba uuna ku taagnayn oo sidaasay ta oga laalaadi jiray dugsiga intaan cashirada dhiganayno oo dhan. Sidaasna aan oga tagi jirnay maalmaha uu macallinka ciqaabay ardayga. Markii dambe tii ayada ahayd markuu wax ka qaadi waayo macallinka oo ardaygu iska noqday sidii caag oo kale, aysan dilna karayn, wax kalena aysan karaynin, iskana aamusan, ayaa waxaa dhacday inuu haddana bilaabay macallinka intuu lagu haya gacmaha isku xiro isku dherariyo inuu sida haddana madaxi lugaha intuu kor ugu xiro uu soo laalaadiyo madaxi isagoo hoos jiro. Ardaygan siduu sidaas dhowr beri u ahaa markii dambe dugsiga si toos ah ayuu uga baxay aan filayaa oo dib dambe umaanan arag. Laakiin waxa aan isweydiiyey markaste iguna soo noqnoqday waxa weeyaan waxa keenayo in sidaas loo ciqaabo ilmo yar iyadoo la leeyahay kalaamka Alle ama qur-aan ayaa la baraya? Xagee diinta kaga taallaa? Maxaa keeni karo in ciqaabta intaas la-eg ilmo yar la mariyo? Yaa baneeyey ciqaabta intaan la-eg in ardayga la mariyo? Runtii canugaas yarka ahee la ciqaabi jiray maskaxdeeda kama goyin. Mar kasta oo aan soo xasuustana waxaan dareemaa murugo iyo inaan dhibsado soo xasuusadka aan arrinta ayadaa soo xasuusta, weli aniga aysan igu dhicin. Bal ka warram ilmo yar oo intaas oo ciqaab ah la mariyey markuu yaraa, hadhow haddii uu bulshada dhexgalo oo uu weynaado oousanna Ilaahay u qorin hanuun iyo wanaag, waxa uu kula dhaqmi kara bulshada uu la nool yahay siday noqon doontaa? Wax naxariis ee ma geli doontaa inuu dadka asaga ka tabardaran uu naxariisto? Siday bulshadeena rabtaa inay ugu yaraadaan dembiyada iyo dembiilayaasha iyadoo sidaas ubadkeenna qaarkii loo barbaariyo, xataa kuwa aanan sidaasita lagu sameynin ee arkaya ficilada noocaas ahee la sameynayo saameyn iyo raad intee la-eg ayay ku yeelan kartaa markay weynaadaan? Waan afeefanayaa oo malihi macallimiinta dugsi qur-aanka oo dhan baa xun amaba dugsi qur-aanka ayaa xun, laakiin haddana waxaa muhiim inaan isku baraarujino wixii qalad ee aan bulshadeenna ku aragno oo aynu isaga digno. Haddii aynu sidaas sameynin waxaan noqonaynaa dad uu dhibku ku raago waxbana aanan iska sixin, wax walbo qalad aana caadi ay la noqdaan oo la qabsado. Macallinnimada runtii waa xirfad la barto iyo mihnad la barto, ma ahan inuu qof walba iska noqon kara macallin. Macallinnimadu waxa ay la mid tahay takhtarnimada, injineernimada, kalkaaliyanimada, askarinimada, boolisnimada iyo weliba xirfadaha kale ee la barto ee loo diyaariyo dadka mar intaysan ka shaqeynin la baro siday u baran lahaayeen. Ma ahan in cid walba oo wax taqaano ay wax dhigi karto. Ugu yaraan waa in qofka wax dhigaya ee macallinka noqonaya uu qaato koorsooyin la xiriiro sida ardada loo ciqaabo isla markaana loo ilaaliyo in aysan saameyn ku yeelanin markii ay weynaadaan arrintan ayada ah ee ciqaabta ah. Haddaba anoo taa ka duulayo ayaan jeclaystay inaan ka hadalna maantay kulliyadda waxbarashada College of Education ama kulliyadda tarbiya kulliyaddan la yiraahdo oo lagu tababaro macallimiinta heerarka kala duwan ee waxbarashada dhigo, haba u badnaatay midda aasaasiga ah ee iskuulka iyo wixii ka horreeya ah. Waxaan sheegi doonaa qaybaha ay u kala baxdo maadooyinka guud ee lagu dhigo iyo weliba fursadaha ay leedahay ardayga markuu kasoo qalinjibiyo, isla markaana waxaan tilmaami doonaa muhiimadda ay bulshadeen u leedahay kulliyaddan iyo waxa ay kaga duwan tahay kulliyadaha kale. Qaybta koowaad ee kulliyaddan waxaa weeyaan primary education, waxaa la yiraahdo ama waxbarashada hoose. Waxbarashada hoose markaan leenahayna waxaa soo galaya dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ee iskuulka. Macallimiinta dhigo ayaa lagu tababaraa amaba lagu baraa siday u dhigi lahaayeen maadooyinka ay doonayaan inay dhigaan markii ay iskuulada macallimiin ka noqdaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii uu doonayo ardayga in uu luqadda carabiga dhigo iyo tarbiyada islaamka, waxaa la sameeyaa in loo badiyo cashiro ama maadooyin ku saabsan maadada ayada ee uu danaynayo, isagoo la qaadanayo maadooyin kale ee guud ee kulliyadda ardada loo dhigo oo aan dib ka sheegi doono. Kii doonayo English inuu dhigo sidoo kale waxaa la baraa maadadaas ayada ah ee Englishka ah. Kii doonayo inuu xisaabta dhigo waxaa la baraa xisaabta, ayaa loo badiyaa casharadeeda. Qaybta labaad waxa weeyaan dugsiga sare, macallimiinta doonaya inay ardada u dhigaan ayaa lagu tababaraa oo waxaa la baraa macallinkii doonaya inuu physics dhiga maadada physicska loo badiyaa, kii biology doonaya biology-ga ayaa loo badiyaa, kii chemistry doonaya inuu dhiga chemistry-ga ayaa loo badiyaa. Halka dhinaca kale
loo badiyo kii tarbiyada iyo luga carabiyada doonaya ama lugada ingiriiska ee doonaya loo badinayo maadadaas ayada u hadbadanaynayo, isagoo la wadaagayo ardada kale ee kuliyaddan isla dhigto maadooyinka ay wada wadaagaan isla dhigtaan. Waxaa muhiim inaan xusno sababta loo kala qaadayo waxbarashada hoose ee dugsiga hoose iyo dhexe leh iyo waxbarashada sare waxa weeyaan in ay kala duwan yihiin ardada markii ay soo gaaraan dugsiga sare iyo markii dugsiga dhexe dhiganayaan aysan isku mid ahayn. Kuwa dugsiga sare dhiganaya madaxtaag ayaa ku jiro, islamarkaana cashirada way ka adkaanayaan cashirada dugsiga hoose, sida daraaddeed macalinka si goona in loogu tababaro ayuu u baahan yahay, halka dugsiga hoose iyo dhexe ardada inta badan ay yar yihiin aysanna u baahan yihiin naxariis, jacayl iyo dhimrin badan in lagu ababiyo. waxaana runtii cajiib ah aniga waddankan aan ku noolahay qadar isoo jiitay in dugsiga hoose dhammaantiis fasalka koowaad ilaa shanaad ay dumar bas dhigaan. dumarka waa ka naxariis badan yihiin ragga, wayna u dulqaadan karaan dhibka ay kasoo wajahayaan caruurta yaryarka ah iyo kontaroolkooda, maadaama ay hooyooyin yihiin oo hooyonimo ilaahay ugu talagalay. marka runtii arinta ayada ah in ubadka marka yaryar yihiin jacayl iyo naxariis iyo lagu beero waa arrintii arrin aada u qiimo badan oo bulshada ka qayb qaadanaysa guud ahaanteeda inay noqoto bulsho nabadoon oo xasiloon oo dembiyada ay ku yar yihiin. ragga inta badan jiljilaac iyo naxariis ma muujiyaan ardada, sidii hore sheekadii hore aan noogu sheegay ardada waxa weeye waa rafaadiyaan. marka ardada ilmaha yaryarka ah waxa u fiican runtii ama macalimiin rag ah oo loo tababaray inay marxaladda ayada ah ardada wax u dhigaan amaba dumar inay wax u dhigaan ayaa qiimo badan ayaan isleeyahay runtii. marka qaybta saddexaad, markii aan dugsiga hoose dhexe iyo sare aan ka hadalna, qaybta saddexaad waxaa weeyaan special education, waxbarashada gaarka ah. tusaale ahaan oo kale, ardada qabo baahiyaha gaarka ah ee sida indhala-aanta, dhagala-aanta iyo weliba kuwa curyaanka ah ayaa waxbarasho gooni ah in wax loo baro ayay ayadana xoogga saartaa special educationka amaba waxbarashada gaarka ah ee madaarista gaarka ah loogu furo. ayadana waxay u baahan tahay macalimiin gaar ah in loo tababaro, maadaama dulqaad badan iyo xeelado kaleeto oo la adeegsado ay jiraan. special education waxaa sidoo kale soo gelayo caruurta yaryarka ah ee aan dugsiga hoose gaarin sida wax loogu dhigo kindergartenka ama KG-ga amaba rawdada waxaanay dhahaan, macalimiin gaar ah ayaa loo tababaraa. waana runtii meesha aan dhihi karo macalin dugsiga uu kasoo geli karaa waxbarashada kuliyaddaneeta in macalimiinta la baro inay u dhimriyaan caruurta yaryarka ah iyo sidii ay la tacaamuli lahaayeen ayagoonan dilaynin ay wax u bari lahaayeen in la baro markii dugsi qur-aanka macalinka rabo inuu dugsiga qur-aan furto, in arrinta ayada ugu yaraan koorsooyin laga siiyo haddii uusanba doonayn inuu afar sano jaamacad dhigto. marka arrinta aada bay u fiicnaan lahayd runtii, waxayna ka qayb qaadan lahayd bulshadeena xasiloonideeda iyo deganaanteeda ayaan qabaa amaba aan isleeyahay. qaybta afraad ee ay ka kooban tahay kuliyaddan waxaa weeyaan wax ay dhahaan physical education. physical education wax kalama ahan macalimiinta tarbiya riyaadiyada dhiga amaba ciyaaraha jimicsiga dhigo ayaa ayadana lagu tababaraa, oo ciyaaryahanada kala duwan ee adduunka ku tartamo meesha laga soo xulo amaba laga keeno waa iskuullada, oo ay rag gaar ah oo tababaran arrinta ayada ay tagaan, sidaasna ay ugu xiraan naadiyada iyo dadka kale ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan ardada ku fiican sportska noocyadiisa kala duwan. maadooyin guud ayaa jira marka oo ay isla qaataan ardada kuliyaddan dhigto. waxaa ka mid ah curriculum design, sida manhajka naftirkiisa loo diyaariyo amaba casharada loo diyaariyo. waxaa kaloo jira class management, sida loo maamulo loona maareeyo ardadan kala duwan ee kala dabeecadda ee kala dhaqanka ee kala duwan, sidii loo maarayn lahaa macalinka u maarayn lahaa classka naftirkiisa maaddo ah ayaa jirto oo ayadana loo dhigo. sidoo kale waxaa jiro oo aada muhiim u ah psychology, maaddo ah oo lagu barto sidii macalinka oo la tacaamuli lahaa ardada psychology-yadooda kala duwan, maadaama aan niri mid waxaa laga yaabaa dil inuu wax ku leeyahay, mid inuu sasab wax ku leeyahay, mid inuu dilka waxba ka dhibaynin, mid inuu sasab waxba ku keeninna ay tahay in la yara garaca ama la yara xanuunjiyo. psychology-yada noocaas ah sidii loo taarget garayn lahaa waa inaad fahanto oo aada barato cilmi nafsiga waxaanay dhahaan maaddo ayaana jirta kuliyaddan lagu dhigo. child development ayaa loo dhigaa sidoo kaleeto, oo caruurta siday u koraan, maadaama markasta ay kala duwan yihiin, kurayga markuu yahay madaxa usoo taagaya iyo markuu yaryahay aysan isku mid ahayn, iyo maadooyin kale oo tiknolojiyadda la xiriiro sidoo macalinka wax ugu bari lahaa ardada. marka maadooyin badan ayaa jiro, waxay ku xirantahay waddanka aad joogto iyo jaamacadda aad dhiganayso hadba maadooyinka kuliyaddan lagu dhigayo. haddii aan u imaanay hadertaan fursadaha ay kuliyaddan leedahay, sida aan sheegnay macalin ayuu noqon karaa ardayga kasoo baxo kuliyaddan, sidoo kale waxa uu ka shaqayn karaa maamulka
hay'adaha waxbarasho haday iskuul ahaan lahayn iyo haddii hay'ado kale ahaan lahayn oo kuwa dowladeed iyo kuwa private iyo nooc kasta intaba waxa ay u baahan yihiin in ay la shaqeeyaan dadka ayaga ah ee kulliyadda waxbarashada bartay. Ilaa PhD master ayaa lagu diyaariyaa oo hadhow xataa macallin jaamacadeed ayaa dibka noqon karta hadduu danaynayo qofka. Hadduu doonana iskuul ayuu furan karaa, hadduu doona dugsi ayuu furan karaa, waa adiga shaqadeeda. Waxaa la dhahaa kulliyadda waxbarashada waxa ay leedahay waxaan dhahaa job security oo ah inaadan ka walwalayn shaqo haddaad macallin tahay. Meel kasta private intaad qol iska kiraysataad private iska furan kartaa, aadna waxbari kartaa ardada. Marka waa kulliyadaha ugu fursadaha badan uguna horeeyay adduunka dadka ay ikhtiraaceen. Jaamacadaha inta badan adduunkana lagu furay ee lagu bilaabay waa sidii macallimiinta loo tababari lahaa waxbarashada hoose dhigayso. Waa kulliyad aad muhiim u ah. Waxaa la dhahaa dadka macallimiinta ah dad kale waa ka cumri dheer yihiin, waa ka farxad badan yihiin maadaama aysan ka walwalaynin inay shaqo lumiyaan ama ay shaqo waayaan. Dhaqaalena sidoo kaleeto macallimiinta waxyaaba markasta loo baahan yahay haddaad tuulo tagtay, haddaad magaalo aad joogto ayay ka mid tahay oo dhaqaale inaadan ka walwalin ayay u badan tahay. Inta badanna adduunka ardada kuwa ugu sarsareeyo ee darajooyinka dugsiga sare keeno ayaa kulliyaddan la qaataa. Tusaalahaan oo kale ninkan la yidhahda Lee Kuan Yew ee waddankan Singapore faqriga ka gudbiyey una gudbiyey marxaladda qaninimada, waxaa la weydiiyey sirta ka dambeyso in Singapore ay ka tagto dalalka faqiirka ah ayna u gudubto dalalka qaniga ah. Waxa uuna ku jawaabay macallinka ayaa waxa aan siinay raatibka ama mushaarka uu qaata wasiir. Sidaas ayay weeye sirtanada wax kale maana sameynin. Macallinka ayaan darajadiisa kor u qaadnay. Marka waa mas-uuliyad saaran dowladaha inay arintan xoogga saaraan, kulliyadanna ay ku dadaalaan haddii aan doonayno inaynu soo saarno bulsho horumar u diyaar ah, horumar tiigsanayso, isla markaana dhallaan han sare leh. Haddii aan doonayno inaan soo saarno, waa in kulliyadan aan ku dadaalno. Haddii aynu dhallinyaranahay, sidoo kale waa inaynu baranno macallinimadana aanan ka faalin, aan u aragno wax qiimo leh oo ay tahay inuu qof walba ka shaqeeyo. Muhiimadda ay leedahay ayay ku tusaysaa marka arinta uu sheegaya Lee Kuan Yew ee ah in kulliyadan ay aasaas u tahay furaha horumarka bulshada. Marka haddii aan doonayno inaanu bulshadeenna horumarino, marxaladda aasaasiga ah ee dugsiga hoose dhexe sare leh waa tan ugu muhiimsan ee ardayga ku beerto inuu waxbarashada jeclaado ama ka tago. Haddii marka macallin fiican uu helo, waxa uu ku dhiiranayaa oo uu jeclaanayaa waxbarashadii. Hadduu macallin xun ka hor imaadana, waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadii ardayga noco, bulshadana ay bulsho saaqida sidaas ku noqoto maadaama macallinkii uu ka xumaaday. Muuqaalkan intaasan kusoo gabagabaynayaa, waxaan inuu idiin faa'iideeyaan rajaynayaa. Wixii tala, tusaale iyo comment iyo sixitaan aad noogu reebi lahaydaan commentska noogu reebi dad muuqaalka inta soo gaartay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.